darsiga ugu weyn waxa waaye hiiraan meeshii ugu horreysay arrintaanu ka dhacda maaha ana hadda kahor inaanoo ka hadlaa inaad aragtaa laga yaabaa galbeedka muxuu ahaa hiiraan deegaanka laga bilaabo muxuu ahaa farlibaax ilaa iyo gobolka bakool qurax joome muxuu lagu geeyo beesha jejeele ay degaan mar horey iska xoreeyeen keligooday ku noqdeen dhibaato dhan bay kala kulmeen saasay tahay waa ka adkaadeen bannaankay iska dhigeen tan hadda bariga hiiraan ka dhacday waa tiiyo sii weynaat waqti oo adagna ku soo aaday ayadana sidoo kale waa qarxatay darsiga marka laga bari karaan ku sheega oo soomaaliya oo dhan inuu ogaato la rabo hadda markii kacdoonkaanu dhacay dadaa waxay bilaabeen yaaqay qabiil ma shabaab la dagaalami kara shabaab dowladda la dagaalami weysa afrika oo dhan maa mataqaana waa urur argagixisa lacagay haystaan intay ka qaadaan alqaaciday ku xiran yihin saasaa la yidhaahdaa darsiga laga bari kara waxa waaye soomaaliya oo dhan hadduu shabaab haysto hal qabiiloo meel deganoo hadday go-aan gaaraan oo ay dhahaan shabaabow mana ma soo geshid mana ku rabno mana noo imaanaysid wax ka shabaabka jubbooyinka ilaa iyo mataqaanaa mudug jooga hadday qabiilkaas isugu yimaadaan waxba kama qaadi karaan waana taariikh laga soo bartay waayo sida aan kuu sheegay gobolka hiiraan ayba hadda koor ka dhacday oo deegaankaasaan kuu sheegay ay ka dhacday waxay ka dhacday gobolka bakool ceel berde iyo aato iyo ilaa yeed deegaankaas sidoo kale ayaguna waa diideen waxaa kasii horreysay diididii ay diideen muxuu ahaa reer puntland oo dagaalkii alitixaadka waa nimanka ugu aragti dheer waayo nimankaas niman cajiiba waayo aada u aragti dheer iyadoon mataqaana waxaanuba aysan oolin yay nimankaas alitixaadka ahay waxay dhaheen maya weliba si dadnima yay ula dagaalameen marka dersiga laga baran karaa waxa waaye waana arkaaya dad oo qiil u raadinaya oo shabaabka qiil u raadinaya oo dhahay wuxuu qabyaalad waayo inta waayo shabaab waxaa ka adag waa qabiil qabiilka marku waxa la rabaa qabiilku markuu diido oo yidhaah nama soo geshid ou kacdoomo ou dagaalamo kadibaa dowladda iyo amisom iyo ciidamada mataqaana maraykanka kuwa dusha ka garaaca iyo kuwa turkigu hadda kusoo biiray iyo diyaasbarada lacagta keenayso iyo dadka walaalaha usoo gurmanaya annaga matalan hadda dagaalka markaan galnay ilaa jigjiga mataqaana hirshabeel loogu soo gurmaday hiiraan loogu soo gurmaday soo maa godayaana looga yimid walaaltinimaana la tusay dad dhibaataysan oo inay dagaalamaan diyaar u yahay inaan nahayaa la arkay marka muxuu ahaay markaad adigu inaad dagaalamaysa ay kaa go-an tahay in cid muxuu ahay wax kaa qaadi karta inaysan jirin darsiga laga bari karaho intaas waay.